مروين يا مضنا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاكس الواتان وروحي دلك نقسو قاري واتكلاس عن إسانة تلفشك عالمي جمهورية جبوتي وركي عاونا وحا كمد مدحوينها جمهورية جبوتي مضنا إسماعيل مرقيل ليا يا كوقا بلين ما تقصر غا مدحتو يدا أوين إذا آيس كدوا هي دها قرمد بدوبية كهول غلا الدلك سيدوك لوحا وقابل وفود كلا دوان wasiirka hoyga iyo deegaanka ayaa booqday degmada Qorxangaar ee iyadu ka tirsan gobolka Ubux halkaas uu ku soo dheendheeyay halkaas socdaan mashruucyada kala duwan daawada yelintaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu door karoon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada haweeneyda ah isku duwaa hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala dalka marwoodan Cabdullaahi Haaji Maxamuud oo iyagu ugu tagtay madaxweynaha jamhuuriyadda booqasho sabootin ah intii uu socday kulankaasi waxa isla soo qaadeen madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti iyo isku duwaa hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala dalka xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa jamhuuriyadda Djibouti ay adaasi qaramada midoobay hay'adahaasi iyo isku duwaa hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala dalka sida loo og yahay hodan Cabdullaahi Haaji Maxamuud ayaa iyadu ku sugan jamhuuriyadda Djibouti muddo 4 sano kadibna waan wareysanay waxa jira madaxweynaha mahad ballaaran ayaan u celiyay een asaga xukuumadda shacabka Djibouti oo idil een waxaan jecleystay maalintan soo degay wadanka 1912kii ilaa iyo maanta heerka wadanka uu maanta marayo 4 sano la soo dhaafay aad iyo aad iyo aad buu uga wanaagsan yahay dhinaca developmentka ama horumarka een dhinac kasta hadii la dhismaha siyaasadda wadanka runtii aad buu isku bedelay anagana waxaan qabaa in maaragtay hadaan anoo qaramada midow ka tirsan aan hay'adaha qaramada midow isku duheeda ah waxaan qabaa anagana inaan kaalin weyn ka ciyaarnay oo arrimo badan oo aan la shaqeynay xukuumadda waxaan la shaqeynay shacabka waxaan la shaqeynay shacab weynaha wadanka maaha magaalooyinka kaliya xataa ilaa baadiyihii waan joognaa een hay'adihii qaramada midoobay waagaan imid anaga 4-5 bay ahaayeen haddana 11 baan marayna hay'adood halkan ka shaqeeya marka runtii madaxweynaha si wanaagsan buu ii soo dhaweeyay si wanaagsan baan u sheekaysanay een waxaan jecleystay sida een you know heerka sara uu wado wadanka uu hoggaaminayo iyo sida maaragtay een sektor kasta xukuumadda maaragtay ay xoog saartay in wadankii wadan horumarayo maaragtay yahay madaxweynaha madaxweynihii Djiboutina waa yahay laakiin waa madaxweynihii regionkan hadan hadii maaragta wadamo badan oo sida Ethiopia oo kaleeto dacwad weyn xagga boorka arrimood uga soo dega iyo xiriirka way la leedahay Soomaalina waad la socotaan doorka weyn uu ka ciyaaray madaxweynaha Soomaaliya marka waa runtii waa madaxweynihii regionka baan oran lahaa marka madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle waxaan leenahay iyo Marwo Khadra iyo reerka oo dhan iyo xukuumadda oo dhan iyo shacabka Djibouti oo dhan waxaan oran lahaa waad mahadsan tihiin aniga idinkama tagin waa un baaragtay bedel un baan ahay Mareykan baan ku laaban laakiin wadanka waa wadankaygii waa wadan aan jecelahay waa shacab aan jecelahay waan soo noqon marka mahadaasna Ilaah baa leh mahadaasna Ismaaciil Umar Geelle iyo shacabka Djibouti oo dhan aad iyo aad baan ugu celinayaa runtii kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle waxa uu ku qaabilay qasrigaasi madaxtooyada la taliyaha gaarka ee xogheynta fulinta ee hay'adda u qaabilsan qaramada midoobay dhinaca la dagaalanka xanuunka sidaag ee magaciiga marka la soo gaabiyo loo yaqaan ONISIDA waxaana hoggaaminayay wafdigaasi Dr. Fode iyo agaasimaha haw heerka degmo ee hay'addaasi ONISIDA Yamina waxa hadaba la socday wasiirka caafimaadka Dr. Qasim Isaaq Cusmaan intii uu socday kulankaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti iyo mas'uuliyiintaasi ka socotay hay'adaasi ONISIDA waxa isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhaxeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo hay'adaasi kadibna waxaan wareysanay mas'uulkaasi isagu hoggaaminayay wafdiga ka socda hay'adaasi qaramada midoobay oo qaabilsan dhinaca ONISIDA-ga oo isagu sheegay in kulanka dhexmaray isaga wafdigii uu hoggaaminayay iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti uu si wanaagsan u dhacay anan isla soo qaadnay ayaa buuri xiriirka wanaagsan ee ka dhaxeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo hay'adaasi sidoo kale mashaariicda iyo barnaamijyada ay ka fuliso jamhuuriyadda Djibouti
كدب وحر ورسنا وزير كعافمات كدكتور قاسم إساق عثمان أو يسون نوشة يجي نكون كريم ده مريم ده حوينها الجمهورية ده جيبوتي يوف دي جاني أونيسيدا ولا عي أسيو ناكسن وحان كوضع هذا الله أي أقول أكله أي أقول وزير كعافماتكو وذا شقين تا كده حيسا وزير ده عافماتك إيو هي أداسي إيه سيدو كلا وإيها ولها أي كفلسو جمهورية جيبوتي سيدو كلا مدحوينها جمهورية جيبوتي مدن إسماعيل عمر جيلي وحا أوساكا كقابل قصر مدحتو يدا أرما إلاليها سفارة دالك يمن كتالا جيبوتي حمود العديني ويساو قصدي مدحوينها جمهورية دنبال لقي سيئة دالك يمن عبد الرب منصور هادي intii uu socday kulankani waxa ay isla soo qaadeen madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti iyo diblomaasiga iyo safaaradda Yemen xiriirka wanaagsan ee ka dhaxeeya labada dal iyo sidii loo xusii xoojin lahaa iyo xaaladda dalalka Carabta sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka mudane Cabdul Qadir Kamil Muhammad ayaa isaguna ku qaabilay xafiiskiisa wafdi ka socda jaamacadda Bahirehir ee laga leeyahay dalka Turkiga wafdigani ayaa isagoo booqasho howleed ku jooga dalka intii uu socday kulankani waxaa lagaga hadlay oo lagu soo qaaday si xoojinta ka dhaxeysa dhinaca jaamacadda Djibouti iyo jaamacadaasi gaar ahaan qaybta lagu barto injineernimada ee jaamacadda Djibouti iyo qaybta iyo jaamacadaasi Bahirehir ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga iyo habkii loo sii xoojin lahaa sidoo kale waxa ay ka wada xaajoodeen sidii loo kala isku weydaarsan lahaa dhinaca ardayda iyo professorada sidoo kale khibradaha ee labada jaamacadood waxa wafdigaasi heerka sare waxa kamid ahaa wasiir hore uga hanjiray xukuumadda dalkaasi waxaana u joogay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista ee Djibouti Dr. Nabil Muhammad Ahmed iyo jaadiyo aga iyo gudoomiyaha jaamacadda Djibouti mudane jaamac Muhammad Hassan iyo danjiraha dalka Turkiga oo fadhiya Djibouti wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yusuf ayaa isaguna ku qaabilay saaka xafiiskiisa wafdi ka socda dalka Jarmalka wafdigani waxa uu hoggaaminayay agaasimaha waaxda iskaashiga ee wasaaradda iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarka ee dalkaasi Dr. Ralph Matias waxana la socday agaasimaha waaxda beeraha ee urur goboleedka IGAD mudane Maxamed Muusa intii uu socday kulankaasi wafdiga ka socda dalka Jarmalka ayaa u gudbiyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dhanbaal ku saabsanaa iskaashiga maaliyadeed iskaashi maaliyadeed oo lagaga hortagayo dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha ee jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan gobolka Dikhil heshiiskani waxa kala seexday ayaa wuri mas'uulkani horey wasiirka iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarka ee dalka Jarmalka Dr. Muller iyo xogaye fulinta IGAD mudane Maxbuub Macallin waxa uuna sheegay in heshiiskan uu yahay mid lagaga hortagayo dhibaatooyinkii abaarihii saameeyay jamhuuriyadda Djibouti waxaana u joogay danjiraha u fadhiya dalka Jarmalka Djibouti iyo wakiilka Suudiye ee banka horumarka ee Jarmalka kadib waxa ka hadlay kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka xukuumadda mudane Maxamuud Cali Yusuf oo hortaba isagu u rajeeyay soo dhaweyn wanaagsan wafdiga ka socda dalka Jarmalka iyo wakiilka urur goboleedka ee IGAD isla markaasina waxa uu mahadnaqay xukuumadda dalka Jarmalka oo iyadu mar walba la garab taagan ayaa uu yiri taageero iyo hooba xukuumadda Djibouti sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa ayaa uu yiri gargaarkani ee loo soo mariyay Djibouti IGAD oo dhan 4 milyan oo lacagta euroga ah oo lagu xoojinayo hawlaha lagaga hortagayo dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha ee dhawaanta saameeyay dalka gaar ahaan gobolka Dikhil wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane Maxamed Muusa Ibrahim Balala ayaa booqday shalay gobolka Obox si uu soo indhaindheeyo mashaariicda ka socda degmadaasi goor cangaar ee gobolkaasi faalada warkaasina waxay noo soo eegtay Aamina Xuseen iyadoo qayb ka tahay mashaariicda wasaaraddu ay ku daryeelayso deegaanka ayaa wasiirka deegaanka mudane Maxamed Muusa Ibrahim oo horkacaya wafdi ballaaran uu shalay booqasho ku tagay gobolka Obox ee waqooyiga dalka ku yaala degmada lagu magacaabo
خار هنگار او یادو کتالا قبل کاسی آبخم. و سیرک یه وقتی که هر کاری و حال کاسی کشود دویه گدومی هم امر خاصیت که امگار دستی آبخ حسن عبدالله احمد یه مسئولین تکلیه امام الحسین کاسی دو کلیه بلشده رئیت که قبل کاسی آبخم. کدی بسود وین تاسی ایا وزیر کوه ها او سقو کلان لقته عقاش ای وحجرت که دگم ده کرانگر تاسی او کوه گریستی مشاریع ده ای ولی با کس عطا قبل کاسی آبخ وحنا کمی ده مشروع عصوب تیس وزیر کوه باقی قبل کاسی مشروع لقطریال یادی نعدیگان که او لقب بریو گیده ها منگروف کالوی قانه ایجو آه تخته کبح دا حبها قبل کاسی آبخ مشروع عصی و مید صوب لامی سنت کی لبادی کن یا لبی طبعا کی و حنا گان تا کوهای خبر عالمیه آ ایجو دو بارس کس زمان یا گده هسی آ ایجو ادواره این دگم دستی ایکه دبرگ آن وسیر کولن کا اولق هات مسولیت قبل کا اوخ یا عقاش دگم دستی کرانگر یا وحوق کحور استی بر مشده قبل کاسی کس عدا یا ولی با وحیبها ای تمرین کدیم نو حال کاسی که هذی قدمیها مامو حسید که قبل کا اوخ مدنی حسن عبدالله احمد اسوا کن وحنو حسدی این مشروع لغو برای گذاها منگراف که امبت خیدو ایهین کو لغو دریال یا دیگر که یه حبها دلحی كدب وحان ورئيسني وزيركه يجي يديك أن كمدن محمد موسى إبراهيم بلالا أوسق شيء يا بقشة لنا يقيب كطاي هرم مركب بلشر دقالة يديك أن كقبلة دردل كجوده سا إسلامنا يا نص أكتي وغورين وحان ديغو مهدن قياسي دو ناكسن اديغو سو دويسين دقم ديني كرعنقار بغشة ديداني واتي اوه ريسي انكو اما دو دقم ديني وانميدان دون يو انكو انداندا يو مشاريع دا دينا دريال كديغان كسعوطا دقم ديني كرعنقار وحاكالو اي قيب كتاهي انا وحكو اوغادو هولي ناسي ayn noqoto mid xiriir u dhaxayo idinka iyo wasaaradda aan madax ka ahay mashruuca lagu beerayo geedaha iyagu xeebaha ka baxa ee dabarku ay ee taxayda ayaa waxa uu yahay mashruuc muhiim ah gaar ahaan marka la eego xeebaha gobolkani ubax waxana ay muhiim u yihiin dhinaca dalxiiska iyo quruxda badda xeebteeda sidoo kale waxa ay dareen u yihiin noolaha sida kalluunka ee ku dhex nool badda dhexdeeda geedahani waxa la dareemay in ay ka dabar go'ayaan degmadeeni Korcangaar waxana mashruucan uu yahay mid dawladdu ay dhaqaajisay sanadkii 2012kii geedahaasi dabar go'ooga waxa ay sabab ah dabaylaha iyo abaaraha waxana xilligani la beeray oo mashruucu gacanta lagu hayo ilaa 10,000 oo geed waxa aan rajaynaynaa in wasaaradda idinkuba aad isgacan gashaan sidii loo daryeeli lahaa goobaha dhiricda iyo deegaanka ee xeebaha degmadani kadib markii uu la kulmay wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane maxamed muuse ibraahim balala dadka ku dhaqan degmadaasi goorcangaar waxa uu isdul taagay halka ay marayaan hawlaha dib u hagaajinta ee kayntaasi ee degmadaasi goorcangaar مدنی محمد موسی ابراهیم بلالا وسیر کدیگان که کدیمرکی او کنن لقته و حجرت کدیم ده کرعنگر ایا وسیر کی وفته و هر که عیی وح ای صاب وقدن گابت هلاگ برایو گیب کدها تخته یگالو برایو حبها دیم ده سی کرعنگر انجنر ده یکو گانتا که هیا بریتان که گیده هستی ایا ور بحین کسی یه دو هال کسی لدیاریه ایلا توان کن او گید اول دانه یا این لغو بیرو حبه ها دیگم دستی کر انگار یا گوبل که ابو وسرد ده دیگه که ایا وحی دقایق سی مشروع عنی دیب لغو بیرو یا گیده هستی او یکو احکو او نکسن دن عابد ده یا نالها کرده نال ایا وح وزیر کسون دین دیه هال که عمر یا مشروع عصی waxana wasiirku oo isagu ku balan qaaday in la sii dirdir galiyo mashruucyada noocan ay laga hortagayo dhibaatooyinka abaaraha iyo cimiladu ay keenaan dabadeedto waxaan wareysanay xogayaha guud ee wasaaradda hoyga iyo deegaanka mudane Diini Cabdulla Umar oo faahfaahin dheeraad ah naga siiyay booqashada wasiirku ku tagay gobolka Ubax
kacay maxamed muuse ibraahim balalla wasiirka deegaanka hoggaanka wuxuu tegey degmada koorcangaar oo sida kula taqaanteen degmadaasi ubax ay ku caanbaxday xagga khayraadka badda iyo berigaba marka sidaa daraaddeed waxaa la dareemay in maaragtay beertaasi oo loo yaqaan maaratay takhaydaasi koracagaar inay maarata aada u dareysan tahay marka wasaaraddu waxay ku dhacaaday si degdega mashruuc ay ku kabayso ama ka hortagayso beertaasi loo soo badbaadin lahaa oo beertaasi u ah haldhabr ama maaratay muhiim u aha dadka shicibka ku nool koracagaar sidaa daraaddeed maanta waxaa u nimidnay wixii ugu horreeyay laga qabtay oo waxay ahayd in lagu dhaqaaqo geedaha ka baxa badh nuuca in laga beero oo si aada looga beeray isaad wala aragteen rajo fiican ka dhacday ilaa boqolkiiba boqol lagu guuleystay marka waa laga sii tallaabsan doonaa insha allah wasaaraddu weli waxay ku shidhaqaaday meeshaasi waxay ku dhaqaaday inay goyso ay tiraahdo degmadaasi waxa afka qaal lagu yihaha waa air protege marka waxa haddana ay kusoo dhaca mashruuc labaad ay maaratay ugu deeqday dadkii ilaalinayay oo maaragtay dooni u siisay ay shaqaalo qortay marka labada mashruuc waa mashruuc iskabaya sidaa daraaddeed ba maanta uu wasiirku maanta uu horkacay hormood ka yahay maxamed muuse ibraahim balla uu tegey ubax siduu maaragtay indhaha uga qaado mashruucaasi siduu socdo dabadeed waxaan wareysanay wasiirka hooyga iyo deegaanka mudane maxamed muuse ibraahim balala oo sheegay inuu ku faraxsan yahay natiijooyinka uu horeeyey ee howlahani ka soo baxay dib u hagaajinta lagu samaynayo kayntaasi degmada goorcangaar gaar ahaan waxau yidhi geedka geedahaasi takhayda waxauna tilmaamay wasiirku in howlahani ay yihiin mid lagu badbaadinayo dabargo ku imani lahaa geedahaasi booqashadani waxa ay tahay ayaa buu yidhi wasiirka hoyga iyo deegaanku mid aan isku dultaagayo howluhu halka ay marayaan oo aan ku indhaindhaynayo oo aan marka horeba dusha aan kala socday waxaan eegaynaa ayaa buu yidhi sida loo hirgelinayo loo hirgeliyey mashruucani lagu daryeelayo deegaanka waxaanan beernay oo ilaa iyo hadda la hirgeliyey ayaa buu yidhi si loo badbaadiyo kayntaasi 10 kun oo geed oo ka mid ah geedkaasi takhayda oo sii dabar go-ayey waxaana arrintaasi u kuurgalay oo hirgeliyey ayaa yidhi wasiirka hoyga iyo deegaanku khabiiro waddani ah iyo kuwo kale oo caalami ah sidoo kale waxaa ku kacnay ayaa yidhi howlo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo kayntaasi waxaa dhiman ayaa yidhi mashaariic kale oo xagga biyaha oo dhowaan aan hirgelinayno wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha doctor jaamac cilmi cukiye ayaa la kulmay maanta 262 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada gaar ahaan dadkaasi ayaa iyagu ahaa dadka ilaaliya dugsiyada waxbarasho ee loo yaqaano gaardiyaanada iyo qaarka nadiifiya ee loo yaqaano farm demenage kulankani ayaa isagu ku saabsanaa sidii loo hagaajini lahaa xaaladda shaqaalahaasi kulankani uu ka qabsoomay qolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada qaranka waxaa kale u joogay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi wasiirka waxbarashada oo ka hadlay kulankaasi waxa uu ka codsaday shaqaalahani iyaga la hagaajiyay xaaladooda shaqo ee xagga bishaarooyinka in ay labanlaabaan wixii ka dambeeya waxqabadkooga kadib markii uu dabayaaqaystay kulankaasi una wasiirku ku booriyey dadkaasi in ay iyaguna kaalintooda ay ka soo baxaan kadib markii wasaaraddu ay ka soo baxday waxaa loo qaybiyey shahaadooyin tilmaamaya in kaadarkii kolka hore ay ku shaqaynayeen in wax laga bedelay oo xaaladooda la hagaajiyey kadibna waxaan wareysanay qaar ka mid ah dadka iyagu ka faa'iidaysanaya tallaabooyinkani oo noo sheegay in ay ku faraxsan yihiin oo ay soo dhoweynayaan halkaasi oo wasiirka iyo mas-uuliyiintaasi dabadeeto waxaa ka hadlay munaasabadaasi wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha doctor jaamac cilmi cukiye oo isagu macno dheeraad naga siiyey tallaabadani cusub shir ballaaran maalin ka dhaco wasaaradda tacliintu ay ugu yeedhay dadkii maxaan ku idhahayay bishaaro qaadanayn ee wasaaradda joogay 200 qof oo wasaaradda laga soo baray ama laga soo arkay
oo bishaara aad qaadayna baa ka qaataan in yar hasi iskoolku ama meel kale wax ka helaan maahane bishaara aad qaadanayn sidaa awgeed madaxweyne dalka madaxweyne Ismaaciil Marge la amar cad ayuu na siiyey sidaan dadkaasi loo hagaajin lahaa maxaan arrintooda maadaama uu adag tahay nin subaxii kasoo kalaha reerkiisa oo bishu marka dhabaatana ku noqonaya isagoo bishaara qaadan ani ahaan ima tirsana tani iska ayuu siinaya iskoollada maadaama amar baa bixiyo iskool kastaba waxaan dhahay wixii soo galaya maaliyad ama wixii soo galaya lacag inay wixii iskoolka baahidiisu ay dayac tirtan yaan idhahayd sidaa awgeed dadka oo dhan baa soo baxay waad ogsoon tihiin wasaaraddu dambooda inay shaqo ku jirto nin kastaba xeerkiisii iyo shaqadiisiina lagama dawgiisiina laga maro sidaa awgeed waxaan dad badan oo waddanka joogin dadkaasi ayaan xeerkeenako marayna dowladda marna aanan jibinin aan xeerka u marnay oo 8 bilood in gaadhisan sugnay sidaan dadkaas markaas imika ay shaqadii ka tagay wixii ka soo baxay maaliyadna waxaan ku dhaqaaqnayna dadkani maxaan ku dhahay wasaaradda jooga aan ugu sameyno bishaaro maanta sidaa awgeed waxaan isugu dheelitirnay dadkii socday ee waddankaba joogindey iyo dadkani maxaan ku dhahay oo joogay wasaaradda haday noqoto iyo iskoolada haday noqoto ee ka qaad iskoolku siinaya halkan waa access-ka waxa la yiraahdo laga siin jiray ama siyaabo kale wax loo siin jiray ayaan maanta niri access wax li wixii ah in si cad looga shaqeeyo oo wixii u baahan yahay iskoolku lagu qabto dad wixii halka ka soo baxayna inay dawladdu dhabar ku qaadato inay dad 206 ka qofba ay ka dhigto shaqada dawladeed tiina Ilaahay waa nala garab galay madaxweynaha dalka nala garab galay maanta waan maxaan ku ilaahay ku guuleysanay insha Allah dadkan waxa ku bogaadiyay in ay har iyo habeenba shaqeeyaan inuu had iskoolka nadiif noqdaan inay gaardiyana iskoolada ilaaliyaan inuu surveyonka dhalinta ilaaliyo nin kastaba hawshiisa inuu qabsado ururka bulshada rayidka ee magaciisa marka la soo gaabiyo loo yaqaano raad ayaa xusay sanad guurihiisii labaad ka soo wareegay xilligii la aasaasay munaasabadaasina waxay ka qabsoontay xarunta shirarka ee kulan center waatan aamin xuseen oo inoo qaada dhigaysa faalada warkaas ururka raad ee isagoo ah ururka horumarka iyo dimuqraadiyadda ayaa saaka waxa ay xuseen sanad guurahooga labaad ee ka soo wareegay xilligii la aasaasay iyadoo ururkaasi uu yahay ururka haya maamul hoosaadka dalka munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xarunta kulan center waxana hormuud ka ahaa duqa caasimadda Jabuuti mudane Xuseen Cabdullaahi Qiyaada waxa kale oo ka soo qayb qaatay gudoomiyasha degmooyinka kala duwan ee caasimadda Jabuuti iyo waliba xubnaha uu ka kooban yahay ururkaasi raada ugu horreyn ba sanad guurahooga labaad ay u dalbaadegayeen ayaa waxa ay mahadnaq u jeediyeen madaxweynaha jamhuuriyadda xukuumadda iyo dhammaan bulshada Jabuuti waxaanay ka ballan qaadeen inay sii wadi doonaan ka qaybgalka horumarka dalka waxaan maanta xusaynaa sanad guurahaygi ururka raad markii la sameeyo ahay 10kii bishii labaad ee 2022 yar xuseena laba sano walaal wax yarna maaha aadna ma badno 3 sano hadhay wax badan baa noo qabsomay waxaana waxa kamida waa kamer ku sheegay wixii badnaa noo qabsomay inta kalena rajaynaynaa annaga oo ku kalsoon dawladdeeda inay na garab joogto inaan wixii aan ahay silsiladii isku xireysay dawladda sare iyo shicibka yaan isku xirnaa annagu shaqadeedu maaha inaan siyaasiin waaweyn noqono waa wixii shicibku tabanayaan inaan gaarsiino dawladda sare wixii dawladda sare ay noo soo dhiibtana inaan siin nadiifa oo cadaalad aan ku gaarsiino shicibkeegi markaas shaqadeedii waan wadnaa nadaafadda iyo waxyaalo badan baa ka mid ah shaqadeeda shaqadu si fiican buu socotaa imika waxaan dib mahadnaq u jeedinaynaa dawladda sare oo aad iyo aad noo ixtiraamta oo karamadeedii noo soo celisay oo horeeyda madaxweynaha dalka Alxaaj Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda dhammaan albaabadoodu noo furan yihiin marka la yiraaho eeligii xaafadaba jooga way na ixtiraamaan si degdeg ah ayay noo soo siidayaan waxaan tabeynayaan kaartoog iyo aan u sheegnaa waa intaa shaqadeedu way fiican tahay imika alxamdulillaah inaa intaa ka sii badanno rajaynaynaa kadib waxaa ka hadlay munaasabadaasi duqa magaalo madaxda Jabuuti mudane Xuseen Cabdullaahi Qiyaado isagu tilmaamay waxa qabadka ururkaasi raad halkan uga soo jeedinaya sanad guuro wanaagsan waxa la wixii halkan isku yimid oo ah dadka halkan isku yimiday oo ah xil dhibaanadii maamul goboleedada waan leeyahay sanad guuro wanaagsan ilaahay sanadka sanadkiisana ha in la gaarsiiyo talabaad waxaan oran lahaa
in aan shaqadii loo doortay ay shicibkuna noo doorteen ay dadweynuhu naga sugayeenna aan intii aan qaban karin la qabannay inna ajandaha noogu jirto sannadka jiidka hadduu waa lamala qabto. Marka xiga waxaan odhan lahaa in ay iskuduubnida iyo wada shaqayntuna ay danta ku jirto, danta guudi ku jirto, oo ay inteennuba aan shicibna doortay shicibna lala xisaabtami doono aan wada garanno ku maamul goboleed ka ah madax iyo ku meeri ka madaxa iyo ku xildhibaan oo keliya una intaba ay xisaabta wada qusayso. Intaana lagaga bixi doono iskuduubni iyo walaaltinimo iyo shaqo midaysan. Haddii aan waxqabadkii intaa aan soo soconnay aan keer wada hadalno, waxa u horeeya mudnaanta siinay horta waxay tahay sharafta eeliga ama xildhibaanka in la soo celiyo oo kor loo qaado oo tayo la gasho. Marka xigta waxaan isku taxaluujinay sidii waxqabadka xildhibaanada ugu horeeyaan kuwa madaxda ka ah koominada sidii loo siin lahaa tababar shaqadooda. Waxaan dee Ilaahay ka rajaynaa marka dambena in aan xildhibaanada kalena aan tababar ku saabsan shaqadoodu waxay ka dhigan tahay aan u samayno. Iminka ahaan kuwii ka shaqaynayay maamul goboleedada waa loo hirgashay saddex tababar la siiyey, way jirtaa saddex goor baa tababar la siiyey. Kuwa kalena in aan sannadkan dhexdiisa 2014 in aan u hirgelinno oon barno waxa laga sugayo iyo waxay shaqadoodu tahay. Ta saddexaad waxaan isku daynay kolkii aan imanay meesha in shaqaalihii ka shaqaynay maamul goboleedada ha noqoto ita siviilka, ha noqoto maxay ahayd koominka iyo meerigaba, in aan wixii shaqaale ahaa si ay mushaharkoogii u heli lahaayeen aan ugu dadaalno. daawadayaal intaasi waxay inoogu dhaan war wixii dalka naga soo gaaray. Waad kala socoteen telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti. Warka caawana sidaad maqlayseen waxay kala qayb qaadatay Aamina Xuseen. Intaan dib u kulmayno dhammaantayaba waxaan idiga tegaynaa amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.